siyaasi Cabdiraxmaan Cadami oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliland ayaa xukuumadda Soomaaliland ku taageeray tallaabadii ay ku joojisay deeqihii ay hay'adaha qaramada midoobay siin jireen Soomaaliland, taasi oo ay keentay khilaaf u dhexeeyay xukuumadda Soomaaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo salka ku haya heshiisii ay qaramada midoobay la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siyaasi Cabdiraxmaan Cadami ayaa ku taageeray arrintaasi xukuumadda Soomaaliland. Siyaasiga arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya waxa uu yidhi: heshiiskani shantii sanaba mar baa la cusboonaysiiyaa. Waxaa dhammaaday shan sano hore 2017 ilaa 2020. Heshiiska la wada gaaray jamcada qurmo ka dhexaysa iyo dowladda federaalku waxa weeye wixii waa shanta sano ee soo socda si ay u wada shaqayn lahaayeen hay-adda weyne caalamiga ah iyo dowladda farmaajo. Heshiiskaas Soomaaliland laguma xusin, lagumana soo qaadin. Waxa ku cusub ay Soomaaliland ka biyadiideena waxa weeye wada shaqayntan Soomaaliya dowladda federaalka iyo UN-tu uu jiray. Hase ahaatee, Soomaaliland waxaa loo siin jiray qoondo si toosa loo siiyo. Qoondadaasoo ka koobnayd 30% ilaa 35%. Waxaa keenay deeqda ay la siin jiray sida tooska ah saraakiisha UN-tu riboorka waxay ku bixin jireen Soomaaliya iyadoo toosa naynoo siiyo. Haddana riboorka Soomaaliya ahayd, waayo sharciyadda caalamiga ah iyo UN-tu waxay ka aaminsan tahay waddanka Soomaaliya ayaa waddan keliya oo la yidhaah Soomaaliya. Diidmada ay ku gacan saydhay heshiiska Iswaan iyo Farmaajo, dowladda Soomaaliland waxay weeye sax bay ku tahay. Sababtu waxa weeye waxay ka turjumaysaa waxay Soomaaliland u taagan tahay. Wada shaqayn la'aanta halkeen waxay ka turjumaysaa waxay Soomaaliland doonayso. Waxay ka turjumaysaa doonista iyo iraadada shacabka ay wakiilka ka tahay dowladda Soomaaliland. Suuragal maaha deeqda UN-tu bixiso in ay gobonimadeedii ku bedelato wax ka suuragelaya maaha shicibka iyo dowladdiisa iyo guud ahaan Soomaaliland. Waa arrin lagu taageeri karo Soomaaliland mowqifka ay qaadatay. Dabcan UN-tu waxay bixin jirtay dhaqaale badan, Soomaaliland siin jirtay, hay-ado badan baa ku tiirsanaa, amba waxay siiyaan wax weyn u tari jirtay sida caafimaadka, waxbarashada iyo hay-ado kale oo dowlado badan. Marka yacni lagama maarmi karo, laakiin xorriyadda iyo madax bannaanida laguma iibsan karo. UN-tuna ka aqbali mayno, dowlado kale iyo hay-ado kale oo caalamina laga aqbali kari maayo. Taa su-aashaada haddaanu soo noqdo, heshiiskan ay Farmaajo iyo Iswaan wada galeen ma aha wax shalay dhashay, waa wax muddo laga soo shaqaynayay, waa qorshe faahfaahsan oo si tafaftiran wada shaqayntaasi looga soo shaqaynayay. Xukuumadda Soomaaliland waa lagu dhaleeli karaa ka hor inay waxaan la socoto
ogaato ka hor tagto mowqifkii maanta ay ku dhawaaqday heshiisadan ka hor iyo qorshayaashan ka hor ay ku dhawaaqdo amba ay ka shaqeyso amba ay ogaato dowladdeenna mowqifka waan ku taageerayna laakiin ay ka hor tagi weyday waan ku dhaleelayna ma ogtahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu talagashay waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab microwave tv iyo mobilo dhammaan shirkadda Samsung ah account lacagi ku jirto oo banka dahab shiil ah dalxiis aad ku degto hudheelada damal iyo waliba 10 gaari oo Hyundai cusub ah kuwaas oo qaar ka mid ah gaarayaan qiimo $30,000 intaas iyo xidmooyin kale oo guud ahaan $5,000 abaalmarinood noqonaysa waad ku guuleysan kartaa waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guuleystayaasha si aad u hesho xog intan ka badan fadlan garaac 333 ama hal hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya oo kaliya oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees tayo waa telesom